kulankan ayaa ahaa mid loogu mahadcelinayay hay'adda Hormuud Salaam Foundation gurmadkii ay ka sameysay fatahaadii wabiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Shabeelaha Dhexe. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, guddoomiyaha guddiga gurmad walaal, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga gurmad walaal Ciise Maxamed Cumar, wuxuuna sheegay in ay mahad ballaaran u jeedinayaan hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo si damqasho leh ugu jawaabtay baaqyadii uga yimid dadkii dhibaatadu saameysay. Waxaan maanta u mahadnaqayaa anigoo ku hadlayo magaca gurmad walaal, guddoomiyaha ugu sareeya ee gurmad walaal, shirkadda Hormuud iyo Salaam oo isu tagay oo barnaamij badan meesha ka bixiyey. Magacana u ahaa Hormuud Salaam Foundation. Waxaan ugu mahadnaqaynaa markaan u dhiibanay codsi ama u geysanay codsi ku saabsan arrimaha fatahaadda inay naga caawiyaan. Waxay noo sameeyeen Hormuud Salaam Foundation inay quudiyaan ama ay garab qabtaan ilaa iyo 250 qoys oo aan kasoo kala xulnay tuulooyinka ugu daran ee fatahaaddu ay saameysay. Marka maanta ka guddoomiye ahaan ma qiyaasi karo farxadda iyo qiimaha badan ee aan u hayo walaalaheen Hormuud Salaam Foundation oo sameeyey hawl aad u adag oo aan la soo koobi karin mahadnaqeeda. Waxaan leeyahay marka mar walibo waxaan ku naqaanay Hormuud Salaam Foundation inay caawiso dadka masaakiinta ah, gaar ahaan kuwooda aadka u tabarta daran. Wax la kaalmeeyeen waxaa ugu muhiimsan dadka hadda la kaalmeeyey oo tuulooyinkaas fatahaadu ay ku saameeyeen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation. Allaha subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo intii soo abaabushay hawshaasi, annagana ajri xasanaad Allaha naga siiyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka kana mid ahaa guddiga gurmadka Shabeelaha Dhexe ee fatahaadaha Maxamed Abuukar Zubeer ayaa ka mahadceliyay garab istaagga hay'adda Hormuud Salaam Foundation. An mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo runtii kaalin wax ku ool ah ka geysatay fatahaadihii iyo qeeladhaantii muddooyinka dhan la sameynayay, ee gaar ahaan dadkii fatahaaduhu ay ku halakeeyeen deegaanada dhaca dhinaca muxuu ahaa webiga ee Shabeelaha Dhexe. Mahadcelin ballaaranna u jeedino una sheegno ummadda Soomaaliyeed oo dhan si waadixa baahiyooyinka halkaas ka jiray iyo kaalinta Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadatay iyo kaalinta soo socota ee ay Hormuud Salaam Foundation ku fakareysa inay ka qaadato deegaanada noocaas oo kale ay fatahaadaha ka dhacaan. Arrinta hadda Shabeelaha Dhexe keliya un baan ka hadlaynaa, laakiin fikirkoodii Shabeelaha Dhexe keliya kuma salaysnee oo wuxuu ku baahsan yahay xitaa Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan ay caawisaa, waad ogtihiin fatahaadihii ka dhacay xitaa gobollada kale dhan inay kaalin ka qaateen, sida beledweyne oo kale ka tirsan laftigeeda Hiil Shabeelle, fatahaadihii ka dhacay dhankaa iyo qardho, iyo fatahaado dhowr ah ee ka dhacay deegaano kale ee Soomaaliya oo dhan ka tirsan Mineraska Buun ilaa Ras Caseer. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ajri xasanaad aan la soo koobi karin marwalba Allah idinka siiyo. Hawsha aad wadaan oo ah u qidmaynta iyo u gargaarid ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahay ha idinla garab galo marwalba. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan oo hadalkaas soo gunaanuday ayaa sheegay in ay mas-uuliyad iska saareen u gurmashada dadkii uu saameeyey fatahaadda wabiga Shabeelle ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Annaga oo runtii maanta aan u joogno halkan in walaalaheen matalaya guddigii gurmad walaal ee u istaagay caawinta iyo gurmadka dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ka dhacay gobolka Shabeelaha Dhexe si ay uga mahadceliyaan gargaarkii ama kaalmadii aan u fidinay kadib markii uu soo gaaray codsigooda. Sida la socotaan, fatahaadda ka dhacday gobolka Shabeelaha Dhexe waxay saameysay deegaan aad iyo aad u baaxad weyn oo ku yaala Balcad ilaa iyo Mahadaa inta ka dhexaysa, gaar ahaan tuulooyinka webiga la teedsan oo ah dad mataqaanaa dan yar ah, beeraley ah, xoogsato ah. Runtii fatahaaddaasi sanadkan kii ugu horreysay ma ahayn, waxay soo socotay sanadihii lasoo dhaafay. Ilaa sanad kasta oo ay fatahaadda dhacdana, haddii ahaan lahayd tuulooyinka iyo magaalada Jowhar iyo magaalada Mahadaa intaba, waxaan ka geysanaynay gurmad aad iyo aad mataqaanaa u muhiim ahay. Marka qaar waxaa dhacaysay inay barakac uu ka dhaco
oo waxaan xusuustaa mar ee magaalada Jowhar barakac hoogan uu ka dhacay ilaa 800 qoys aan muddo 4 bil ah aan ku qoodinaynay raashin ku siinaynay banaanka magaalada marka markii magaalada biyaha soo galaan anaga ayaa biyaha ka saari jirnay runtii gurmadkan hadda aan gaarsiinay ma ahayn gurmadkii ugu horeeyay ama sanadkii ugu horeeyay marka sana way dib u culays uu la soo gudboonaado dadka degan ee deegaanka gobolka Shabeelaha dhexe gaar ahaan dadka la tirsan wabiga hareerihiisa waxay ahayd mid aan mar walba ma taqaan qalbiga inaydeena ku weyn sababtu waxa weeye shirkadda Hormuud Telecom maadaama ay tahay shirkad Soomaaliyeed culayska ma dhibaato ku imaato dadka Soomaaliyeed waa culayskeen anaga nagu wada yimid sidoo kale 2014kii mar waxaa dhacday in ilaa 500 oo kamidka beeralayda oo barakacay markii hore aan ilaa 500 hektar aan u maalgelinay oo dib loogu ay beerahood ugu abuurteen marka runtii arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye in barakacaas ay dhalinayaan fatahaadu ay soo noqnoqdaan sanad kasta waana arrin runtii u baahan xal joogto ah sababtoo ah waxaan ognahay hadda bilihii hore markii fatahaadaha ay socdeen dhulkan biyo soo galay roobna wuu daayay marka dadkii marka hoosna biyo oga jiray korna roob oga daayay gurmadka gaarayeen aad ayuu u xadidnaa marka waa dareemi kartaa marka qof meel degan oo gurigiisa biyo ka galeen oo roobna uu ku daayo marka waxaa aad iyo aad u muhiim ah anaga aan dabcan diyaar u nahay inaan kaalin fiican ka geysano sidii xal waara loogu heli lahaa arrintan fadhaada wabiga ee soo noqonaysa markaasna dhibaatooyinka culus ku haysa dadka degan deegaankaas iyo deegaanada kale Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho